jamciyadda khayriga ah ee Al-Rahma ayaa dadka saaimiinta ah iyo kuwa jilicsan ee ku sugan isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa gaarsiiyay afur loogu talagalay dadka dhaqaale ahaan aan haysan wax ay ku afuraan. Barnaamijkan khayriga ah oo la magacbaxay afuri walaalka oo aan afur haysan waxa jamciyadda khayriga sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku gaarsiisaa meelo kala duwan dadka jilicsan ee ku sugan. Waxaan halkaasii ka hadlay gudoomiyaha hay'adda jamciyadda khayriga Abdullah waxaan u yiri waxaan waan plan shuu haa furwaa ka furbaahan waxaan ka soo gaaray bishaawl ka tirsan doonko ka soo gaaray ilaa waan wadna qoon badan aan ka wadna waxaan leenahay oo nagu baaqana dadka box waa fuunay ee naga shaqeynaya aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan waxa jirta waxa faaruuba iyo barnaamijkan shaqayn bulshada wax soo koor meel wasanaa maraso mara badan aan dib u ka furay xalada ka soo qayb gala saaxan ugu soo qayb galay sidii dhammaadkeeda baaqan maanta uu jeedinayo waa waxa uu ugu fogu mahadnaqaa ee hadaan taa dadka la soo shaqo waa baan ugu mahadnaqaa dhammaadkeeda waan taa waan inta badan sidoo ugu mahadnaqaa waxaan ugu badas ka shaqo oo ku xisay marka waxaan uga keenay uma badas ka shaqo oo xiso koortay oo fudud sanaysay ka waxaan ugu mahadnaqaa dadka ugu mahadnaqaa barnaamijkii waxaan barnaamijka ciidsiin aruurtaaba agoomo ciwaan ee diyaarina barnaamijka saabuun oo kala wada wada maashaa wada karin asxaabaha wadana waxaan ugu dhahay ugu mahadnaqaa dadka guduba inta soo qayb gashay ee jamciyadda waxaan xaalad shaqaysay aadna ugu mahadnaqayna wajisaakumullaahu khairan salaam alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh maxamed xuseen jaamac telefishanka star magaalada Hargeysa.